بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وناكسن داوديال كسو دوادا برامشكا دبا قلقا وراركا او حلقانو كلاد كداوتان تي فيغا يونيفرسال انيغو عبد الله احمد ريا دين سو جيدين ايا قضبادا اد اعوى برامشكا انا انتي سبادان كداو دونتان وحا اي نقون دونان اريمها كسابسان شركي قولها شعبكا اي مانت اي او باغداي سبب اللي حريرا بوغ كدشي ان صحافات دبنان كاللو سارو اي ان اي قديها كجرتو maadaama ajendaha kulanka maanta uu ahaa arrimaha ammaanka oo ay goobjoog ahaayeen wasiirada amniga iyo gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada. Waxaan eegi doonaa sidii maanta ay balwuxu dhaceen. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena martina ugu ahaan ku wareysan doonaa xildhibaankii maanta lagu eedeeyey inuu al-shabaab yahay. Xildhibaan kale ayaana shabaabnimadaasi ku eedeeyey. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaan isla barnaamijkeena intaan ku guda jirno aanu ku falanqayn doonaa bal guud ahaan kulankii maanta ee saxaafadda loo diiday. Haddaba Soomaaliya ma leedahay shuruuc caddaynaysa waxyaabaha sirta noqon kara ee ay tahay in la qariyo iyo waxaan sirta ahayn? Waddamada dunidase miyaan maxay Soomaaliya ka duwan tahay marka ay taagan yihiin doodaha nuucan oo kale oo waddamada qaar ay warbaahintoodu ay si toosa u tabiyaan? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa Xuseen Macalli Maxamuud ayaana barnaamijka igala qayb geli doona. Qaybaha dambana waxaad ku daawan doontaan wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan eegi doonaa xiriir miyaa ka dhexeeya booqashooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan ka hormarayaa kulankii golaha shacabka ee maanta ee ajendihiisu ahaa arrimaha amniga ayaa u baaqday buuq iyo sawaxan ka dhashay kadib markii doodi ay ka timaaday in warbaahintu ay goobjoog noqdaan ama ay bannaanka u baxaan. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaana cod geliyay arrintaasi iyadoo xildhibaano boqolka badan ay u codeeyeen in warbaahinta bannaanka loo saaro. Arrintaasi ayaa waxaa ka biyadiiday xildhibaano kale oo golaha shacabka kuwaasoo sheegay in loo baahan yahay in warbaahintu ay goobjoog noqoto bulshadana gaarsiiso dooda iyo sida ay u dhacayso intaba. Buuqaasi oo waqti qaatay ayaa ugu dambeyn qasbay in kulankii lagu kala dareero guddoomiyaha golaha shacabkana uu isaga baxo xarunta golaha shacabka. Arrintaasi waxay abuurtay in xildhibaanada qaar ay siyaabo gooni gooni ah u hadlaan, iyadoo xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre uu eedeen u jeediyey xubno ka mid a golaha shacabka waxa uuna sheegay in ay shabaab yihiin. Xildhibaanada eedaasi loo jeediyey ee farta lagu fiiqay waxaa ka mid ah xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo istuudiyaha nagula sugan ahna guddoomiyaha guddiga khayraadka. Inta aan Yuusuf aadin bal waxaan idiin soo gudbinaynaa aragtidii kala duwaneed ee xildhibaanadii maanta kulanka ka hadlay. Fariista Alla Faristo. Annaga waxaan matalnaa golaha shacabka, shacabka Soomaaliyeedan matalnaa, ayagaan baarlamaanka ugu jirnaa. Shacabku wuxuu u leeyahay xaq inuu ogaado dowladdiisa iyo xukuumaddiisa shaqada ay hayso. Xukuumadda waxaa laga rabaa shaqada ay hayso in saxaafaddu joogto, la dhagaysto, la maqlo, wax la qariyo. Meeshaan ku jiraa ma jiraan operationska iyo shaqada ay qabanayaan lagama rabo. Magaaladan Muqdisho dhibaatada ka jirta waa ka waraysan 24 saac qarax baa ka socda. Wasiiradii iyo madaxdii hay-adaha oo la wacay qaarkood ma imaanin, sidii taliyaha hay-adda nabadsugidda kusimaha ka ah qaar waa iska maqan yihiin. Guddoonka baarlamaanka mashruuca oo soo qaatay ee ah inuu baarlamaanka xiro oo la af xirana mana aqbalayno. Annaga dadka aan matalnana waxaan ku matalnaa
in shacabku oo dhageysta codkeena oo maqlo. Dadka ayaan matalnaa, marka haddii ilaah yidhaahdo saxaafadduna xaq bay u leedahay inay maqasho. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa inuu sharciga aqbalo, ixtiraamo, dhageysto. Dadka Soomaaliyeed ee u baahan inay maqlaan xaq bay u leeyihiin. Guddoomiyaha golaha shacabka way ma aha guddoomiye kooxeed ma aha, waa guddoomiyihii golaha shacabka. Inuu guddoomiyihii golaha shacabka noqdaan kaga codsanaynaa. Waa mahadsantihi. In baarlamaanka Soomaaliyeed xogaal u noqdo amniga meesha maraayo waa shabaab kana ka mid a hadda sii socdo, taasaa ka mid ah la barto. Waa shabaab, waa dad shabaabka u shaqeeyo, waa dad message inay halka shabaabka diraan rabaan, ay shabaabka yidhaahdaan anaa kula jiro. Waa shabaab maantay waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay barteen. Kuwa xildhibaanka sheeganayo ee amni darada magaalada ka shaqeyna waa mahadsantihi. Oo amni darada haysato in amniga aan laga hadlin waa diidan dhahay. Waxa meesha ka socda banka guddoon meesha kuma jiro, guddoon ma jiro, waa baarlamaanka waa hallaabay, aad ayuu u liitaa, waa arkaysaan sida ay wax yihiin. Marka shacabkaanad masalna annaga shacabkan dhammaanaya waa dadkayni waaye, mana yeelayna in la yidhaahdo. Waxaan ka qarinaynaa shacabka dhibka hayso aan qarinaynaa, oo meesha miidiyaha waa ka baxayaan. Waxaan yeelayna ma aha miidiyaha, waxaan rabnaa inay joogaan sida wax loo waxeeyeyna. Waxay ka hor imaanaysaa oo aysan waafaqsanayn dastuurka iyo xoorhoosaadka intaba. Marka intaasaan rabaa inaan idiin sheega. Aad oo mahadsantihi goluhu, maadaama ujeeddadu ahayd in arrin amniya oo xasaasi ah laga hadlo, goluhu wuxuu go'aamiyey in kulankani noqdo kulan albaabadu xiran yihiin oo saxaafaddu aysan ka qayb gelin, maadaama arrin amni oo shacabka Soomaaliyeed masaalixdooda iyo amnigooda iyo danahooda iyo amnigooda uu saldhig u yahay xogta qaranka. 104 xildhibaan ayaa u codaysay in kulanku albaabadu xirnaado. Go'aankaas ayaana galuhu gaaray, laakiin tiro aad u yar oo runtii raba inay halkan kala hadlaan, baarlamaanka ay ka dhigaan gole fowdo ah, ka dhigaan meel ay shabaabku xogta ka helaan oo shabaabku ay awood u yeeshaan in hay-adaha amniga qaranka xogta ay siinayaan golaha, oo ah runtii xog muhiima oo golahana muhiim u ah, dowladdana muhiim u ah, in albaabada loo furo oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay ogaadaan xogta ciidanka, xogta sirdoonka iyo xogta difaaca dalka. Xildhibaanada halkan ku buuqaya ee raba in kulanka dastuurka ayaa ogol, xeer hoosaadka ayaa ogol, xildhibaanada ku doodaya in saxaafadda loo ogolaado golahan waxay noqonayaan xildhibaano ku doodaya in shabaab xogta qaranka la siiyo. Waa mahadsantihi. Waayo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo aragtidooda kala duwan dhiibanayay ayay kuwaasi ahaayeen, isla markaana cabirayay dareenkooda wixii maanta ka dhacay kulanka golaha shacabka. Waxaana sida aad wada daawanayseen qaarkiina ay maqlayeenba ku jiray xildhibaanada qaar oo shabaab ku eedeeyay xildhibaano kale oo ay saaxiibo yihiin goluhuna ay ka wada tirsan yihiin. Si gaara waxaa eedeentaasi ay ugu socotay oo dadkuna ay wada arkayeen xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ahna guddoomiyaha guddiga khayraadka. Yuusuf, dabcan waxaa lagu eedeeyey in aad tahay shabaab, arinta maxaad uga jawaabaysaa? Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdullahi, adiga iyo asxaabta Universal buu idin salaamaya, aad aad umahadsan tihiin. Cabdullahi, markii horta waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ugu tacsiyeeya wixii maanta ka dhacay fadhigii golaha shacabka. Dabcan adinkuna goobjeeg baad u haydeen oo shacabkuna waxba kama qarsoonayn. Siday wax u dhaceen ka taariikhayn maayo oo hadda halkan ka sii daysay. Arrinka ninka xildhibaanka ah wasiirkana ah ee Goodah ee uu ku jaafeeyey xildhibaano aad u badan, si gaar ana aniga waxaan ku rahday farta igu taagay, waa ayaan dar aad u weyn. Dhaqan xumada iyo safiihnimada noocaas ah duwada waan kaga barannay. Waxaan rabnaa marka shacabka dhabtooda waxa gaaray, xildhibaanadii iyo dadka iyagu ku matalaa ee rajada ay ka lahaayeen ee waxa dhacaya iyo arxan xumada iyo maxaan ku rahday dhibaatada haysata ay islahaayeen amay maxaan ku rahday adduunka iyo dadka inteeda kale u bandhigaan, talana la wadaagaan dadkii dayacan geystay oo rajada ay ka lahaayeen in lagu tilmaamo inay shabaab yihiin, wax halkan ku matalaayo waa ugu tacsideynayna, waana wax aad u foolxun. Dabcan Goodah aniga hadda la tirsan mayno. Meeshaan waxaa yaala qaanuun iyo sharci,
إن شاء الله تعالى أنا جدي أنشح بعد جرو أنا كشخص يهان لوير أما شرعي قانا وأنا قبصدي وأنا لا تشتي إن شاء الله تعالى تشينا وأنا ونا يوم حنكو هذا سيدان دعودي سو بالله بله هني شرعي قانا لتكسن دونا جود حكمة هري دونه إلا حسانات حلوان إنما لقى قاعدون محكمة أنجين ودوات تقنان دونه إن شاء الله تعالى وأنا دعي سوى نهو قولي سنة إن شاء الله طبعا إذا أنت لدين جديدي وعلوسته مركة هذا هو حلبان وقلها شعب كاللو يريد الشباب أياته أنت ما كاقف لانت أنا دو جوابت دي باشان وحويان ودي قف سان أشياء جبا لقين كيسا يحشو درديسا يوحو يهو دعم يعني إسكعدين بارلمان دانو حلبان نعم داد إن شعب كيس الصومالية تكون متلاي محن كل هذا يسيا صد قالها شعب كون متلاي إن قالها اللي فدي أسيج نفتي يس مجع لو ذاقي ومجع يعبت يروح كت الماء أسيج والله يلا أنا يني كت الماء ما أنا جا وحن يعني مال كسارة كرنا كل حساب تم كرنا وشرعنا لتيك سنة أكليه مركا طريق كلافورا ملهن إن وأن كاهن دقن حمادي أسيج كل من أول دقنه أما جع غادة ما في الجادة لكن وين أنا شرعي عن محن كل هذا كل حساب تمام درين كاس دون نقطة مركي طبعا ده عذا الله كل أنتي وأدوكتو هو براها بالشدة أدب أرنتا ورحت الله يدو جودهان حلبان بدن أي أدو كل عيسى حدنا سجارة أيال وفر مقاعدك نيا هرت درين كي جو حويا المركب كوباد شخصي ورك إيري وشخصي سومالد إسكدة يدك سومالد وكوه الله يدوك أنتي سكلا ولا جيقة مرة يوسف إن شخصياً عن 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 معرفة بالبرتمان مثلاً وجود عن درين كذا شخصياً درين كي يروحون نقضي صاحب طبعاً وأنا مكاي وأنا جاوي لكن وحنا سكون عيي أنا شرعي كل حساب طم ما سكون ده أنا لا كل أنتوا ترى هذا واحد يقول إيش الشباب يقول إيش الشباب عدينا والله كل ما وأنا ويديي نمو ينبات هاي ولي بقدر حشوب عن يركل مدرسة وأدي يكسدي واتهاي كوب بدن وشوا وأنا هل كان جوجو وأنا عدينينا وأنا شيء نمر كلين عادي هنسجل دقائقون سجلتي. واي هل بعنا كلا أي أدو يقول أنا عادي ما يسوى رئيستين. واسوى رئيسني وأنا سارني. جوان كنا جنا وحوي هنا كا إن شرعي المرسي وح بدن بوحان كل هذا رمها رملة جاي ضد بدن وسوق جيستي لكن مر كان إن اللوجا هرين أرين كان شرعي وحوك قبل لوا فجيان كوبلنا. واي طبعا أدو الذين جيدين أيوه حيت يوسف إن هذا عرق هذا السن فدقي ما أنت. oo adidden in doodu ay dhacdo arintaa maxaad ugu jawaabaysaa fadhiimaan arqadayn iyo waxa weeyaan baarlamaanku wuxuu leeyahay habraac iyo sharci u degan oo uu ku dhaqmo sidaad la socotaa markii maxan ku raaday in fadhiga ama guntanka fadhiga golaha shacabka uu buuxsamo waxa la qaybiyaa ajendaha fadhiga ayaa la qaybiyaa ajendaha fadhiga markii la qaybiyo oo la furo maxan ku raaday in ajendaha la asixiyo وحوي إنساس وكفر ما. لأنك كله مركي أجندها أنت أنا لقيبين حلبان نذا وحقة أما عصي أما قرشة كله أما عركتي أجندها سوى صعدة كله. أنت أنا أنصحني كهر. يا وحيس ما يان طوان حلبان إيه وحقة بدن أي حراسات وحشية جينا عصدان أجندها إن وحنا قبضنا. كدي وحوي إن قدون كويشي جان قفكي عصي أما جروب كي عصي كان صدي أي آخرية. كدي بنعد باللوق هذا هدي كقول يستأنس إنساس بع أجندها الله وصو درا أما الله قصارة. أنت بقى يدون لمرين أيوة حاد عادي أن جندها أنا كجرين صحافة إن برنامج الله صاره أيوة حاد عادي إن اللي يريها الله عضيه صحافة إن برنامج كجوك تشركة إن يجودها كجرت سو مالو حيتر هذا هل بيقول إن يريح على المرش عضين تاو حلا حاران هيدبا هبراعي صح هذا الله ما سو مرين حلبان ضن هل كاسيبو قبل لا يريهين برلمان كيان لقلدن شرعي هل وسوع ليه هبراعي لو ترجع للممرين maxaan ku raas saxaafadnu weyn ay goob joog ka ahataa teeda kale saxaafadu waligeed way joogtay adduun kana way dhacdaa doodaha xilbanaanada la xisaabtamayo xukuumadda ama maxaan ku raaday wasiirada iyo dadkii loo yeeray masuuliyiinta ahaa waa u kala soocantahay waxyaabaha sir qaran ah iyo waxa sir qaran ahayn xaaladaha amniga dalka aan ka jiray maanta in la weydiiyo la rabeyna wax sir ah ma isnaayn aslan shacabkuna xaq bay u leeyihiin xataa sharciga wuxuu siinayaa inay hoolkinta yimaadaan ay dhageystaan goob joog ka ahaadaan hadii xaaladihii fursadihii jiray u diideenna waxay u leeyihiin inay warbaahinta kala socdaan marka arrinkaas ayaan ka dhidhiinay mana dhici kar sharcina ma ahaane dowlad halkaas ay buuq ku bilowday waxaan isleenahay dabcan wax lagu talagalay ahayd inay halka ku dhamaato fadhigan halka ku xir tira ahaan intay leeyihiin xilbanaanada aad sheegtay in aragtidan ama eedeyntan aad ka jawaabaysaan adinka oo u maraya hab sharci ah xilbanaanada horta guud ahaan wuxuu loo gafay wax xilbanaanada guud ahaan gaar ahaan waxa loo gafay
xildhibaanadii sida saxda iyo aragtidooda nadiifka ah ee shacabka ay ku matalayaan maxaan ku raaday kala horyimid aragtidii guraxnimada maanta halka ka dhacday lambarkoodana wax la wada ogyahay ahayd laakiin sida u sheegeen baan ka soo qaadno waxay sheegeen 20 xildhibaan oo ka aamustay iyo 40 iyo dhowr diiday waa 60 iyo maxaan ku raaday ka badan waxa ay sheegeen markaan u raahno marka intaas waa inta la eedeeyay laguna yiri waxa fowdada meesha ka wada waa shabaab een maxaan ku raahday dadka hadda rabana inay sharciga la tiigsadaan waa xildhibaan iyo waa dabcan eedeyntu ma sahlana welina heer intaan leeg ma aanay gaarin doodaha xildhibaanada golaha shacabka iyo aragtidooda maxaad isleedahay arintan way sababtay ama way keentay in xaalad noocaana ay xildhibaanada golaha shacabka dhexdooda gaaraan oo eedeyntooda ilaa ay shabaab isku eedeeyaan ay noqoto niyo horta xildhibaanadu isku noocmahayn waxaa keeni karaan isleeyahay xaqiiqdii qofka markuu ajanda sax ah iyo qorsho sax u hayo aragtidiisana ku saleeyo uu dul dhigo mawduuc ama aragti jirtay aqligiisa iyo maskaxdiisa uu ka cabirayo ayuu qofka iscontrooli karaa maxaan ku rahday waxna maxaan ku rahday ayuuna wax sax sheegi karaa laakiin qofku haddii hadal iyo difaac sax iyo qalad uu ku shaqo tago dabcan kalmad kastoo xun iyo wax kastoo xun waa laga filan karaa marka waxa keenay taas ayaan isleeyahay xildhibaan yuusuf xuseen axmed gamaadiid oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ahaana xildhibaankii sida gaarka maanta eedaasi shababnimada loogu jeediyey ahna guddoomiyaha guddiga khayraadka ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka dabagalka igala qaybgelayay isla qodobadan ama mawduucan golaha shacabka kulankiisii ayaanu weli ku guda jirnaa waayahay xildhibaan xuseen carab ciise ayaa isna martin u ah oo aan arrimahan wax ka weydiin doona hase yeeshee intaanan u gudbin waxaan aadayaa xuseen macalin maxamuud waa madaxa macadka daraasaadka ee hiraal xuseen haddii aad maqli karto qadka skype-ka ayuu muqdisho toos ugu jiraa waad la socotaa kulankii golaha shacabka ee maanta baaqday iyo sababaha uu baaqday ee ahaa in warbaahintu ay bannaanka u baxdo iyo inay joogto dooduna waxay ahayd in kulanku maadaama hay-adaha amniga mas-uuliyiintooda ay joogeen arrimo sir ah oo xasaasi oo amni laga hadlayo sidaa daraaddeed aan loo baahnayn in warbaahinta loo ogolaado marka hore ma kuu muuqatay duruuf qasbaysa in saxaafaddii bannaanka loo saaro waa mahadsan tahay iima muuqan duruuf qasbaysa baarlamaanka haddii ay jiraan waxyaaba oo sensitive ah ama aan ku habboonayn meesha in looga hadlo waa inta ay wada hadlayaan ayay waxay go-aan ka qaadan karaan arrintaasu inay tahay arrin u baahan in hoos looga wada hadlo iyo in kor looga wada hadlo marka waxaan qabaa in baarlamaanku shaqadiisu shaqo oo shacab inay tahay oo u baahan in mar walba loo soo bandhigo waxyaabaha shaqadii laysku eedeynayay wixii ka qaldamay inay shacabku toos u arki karaan waayahay arrimaha meesha ka muuqday waxaa ka mid ahaa lana cuskaday in sir ay tahay waxa laga hadlayo soomaaliya ma leedahay shuruuc caddaynaysa waxa sirta noqon kara iyo waxaan sirta ahayn dunidu waad ogtahay shuruuc ay u leedahay shuruuc markaad tiri waa suuragal inay jiraan xeerar ama maaragtay qodobo ereyga sirta siyaabo maaragtay shuruucda dalka looga helheli karo laakiin waxa aanan jirin nasiib darro intii ay soomaaliya xorriyadda qaadatay gobonimada qaadatay sharci guud oo si fiican u faahfaahinaya waxa ay sirtu tahay ama sir qaran ha ahaato ama sir kaleta ha ahaato waxa ay sirta tahay iyo cidda inay maarayso tahay iyo darajooyinka ay siruhu yihiin oo sida aad sheegtay waddamada caalamku ay wada leeyihiin qaab sidaas uu sharcigu hagaayo oo cid walba oo ama dowlad ha u shaqayso ama aysan u shaqaynin
kala garanaysa nidaamka iyo xeerarka lagu dhaqo sirta. Tusaale markaan dunida eegno, Xuseen, doodo ayaa jira wadamada horumaray. Haddaan tusaale usoo qaadano Mareykanka oo kale, golayaasha Mareykanku si toosa ayaa loo tabiyaa doodahooda, iyadoo mas-uuliyiinta Mareykanku ay ku sugan yihiin hadallo kulkulul ayaana mararka qaar la isdhaafsadaa. Maxay Soomaaliya kaga duwan tahay dalalka markay arrimahan timaado? Waxba kagama duwanaa oo aan ahayn keliya in hadda arrintan leeyahay oo ah inaysan noo qaabaysnayn oo shuruuc noo hagaya waxa sirtu tahay iyo sida loo maareeyo iyo cidda awoodda u leh in ay ogaato iyo heerarkeeda. Haddii aysan kala qaabaysnayn oo sharci hagaya uusan jirin, annagu marka erayga sir wax weyn ayuu nala noqonayaa. Wax kasta oo aniga aan laabta ka jeclaado oo sir aan iraahdana sir ayaan ugu yeeri karaa. Marka waxa aan ku kala duwannahay waxay tahay innaga waxba nooma habaysna, duniduse way maaragtay qeexatay, way sharciyeysatay nidaam iyo waxay u yeelatay heerar kala duwan. Intaas ayaan ku kala duwannahay. Meelaha ay dadka qaar isweydiinayaan waxaa ka mid a haddii mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ay arrimo la xiriira howlgallada ay wadaan ay golaha u gudbin lahaayeen, miyaanay xaq u lahayn in sir ay noqoto arrintaa oo warbaahinta aan loo ogolaan inay tabiso? Waa sax. Waa hadda waxaan ka soo qaadaynaa in aan shuruucdii sirta leenahay oo aanan anagu hadda lahayn, laakiin dunida qeexatay badanaa in howlgalladu waxay mamnuuc ka ah in la kashifo oo howlgalkaas ay dhibaato ka timaado kashifkiisa. Sidoo kaleeto waxyaabo magacyo iyo nambaro cayiman in lasoo bandhigo oo uu maaragtay cadowga uu ka faa'iidaysan karo iyana waa waxyaabaha ka mamnuuca ah. Marka waxyaabaha baarlamaanada la isku wareysto ma aha howlgallada iyo nambaro iyo magacyo lagama doonayo inay soo bandhigaan. Waxa laga doonayo waxay tahay in ay qorshayaashii istaraatiijiyooyinka yaala iyo sababta ay u shaqayn waayeen, oo hadda waxaa doodu ka timid waa shaqayn weysay istaraatiijiyadii sababta ay u shaqayn weysay iyo maxaad hadda ka bedesheen oo siyaasaadka iyo istaraatiijiyooyinka oo amniga maxaad ka bedesheen. Marka waa waxyaabahaas waxyaabaha haboon in layska wareysto. Oo yacnii runtii aan isleeyahay way badan tahay laba sannadood hadda intii hadda dowladdan way jirtay inaysan weli dhicin in baarlamaanka aysan hor imaanin xukuumaddii ka horreysay ama xukuumadihii ka horreeyey. Waxaan xasuustaa wasiiradii qaabilsanaa howlahaas inay dhowr jeer yimaadeen oo laga wareystay oo aysan wax mamnuucay aysan jirin waagaas. Marka hadda hawshaanu howl cusub waaye, laakiin aniga waxaan xoogga saari lahaa si ay hawshu noogu toosanto in baarlamaanku uu xoogga saaro, maadaama maanta ay arrintu ay sir lasoo dul istaagay, in laga faa'iidaysto oo sirtii naloo maaragtay sharciyeeyo, naloo qaabeeyo, oo cid kasta oo muwaadin ah sida uu ogaado in uu dalka khatar ka gudbinayo inuusan ka gudbinaynin. Ugu dambeyn, talaadu maxay tahay Xuseen? Taladeedu waxay tahay in arrinta oo sharcigan waa sharci aasaasi ah, waxaa la yidhaahdaa sharciga sirta qaranka. Sharcigaas wuxuu sahlayaa dowladnimada aasaaskeeda, dowladnimada hadda oo hadda dhaliisha ka maaragtay aada u badan ay muuqato ayuu aasaas u yahay. Sababtoo ah tusaaleyaalan soo qaadanaya, haddii sharcigaasi la ansixiyo, waxyaabaha oo lagama maarmaanka noqonaysa waxay tahay in sarkaal walba oo dowladda u shaqeeya ama amniha ka shaqeeya mise ka shaqaynin, in uu ku qasbanaato in waxa loo yaqaano clearance in uu helo.
oo in la soo macnaha xalaaleeyo la xalaaleeyo si uu siraha heerarka kala duwan ah ula macaamili karo kadibna waxay qasbaysaa in tababaro la siiyo oo sirtii loo ogolaaday levelkeeda qaabka uu xifdinayo iyo ciqaabta ka imaanaysa in uu isagoo fahamsan dalka u shaqeeyo laakiin nasiib darro maanta ma jirto waxba sir noo maqarsanaad leh wax noo nidaamsan iyo cid noo tababaran iyo cid og wax ay sir tahay midna ma jirto marka waa howl oo cid walba ijtihaad ah oo siday la tahay inuu ku shaqeeyo taasna dowladnimadu ma aha ijtihaad dowladnimadu waa sharciyad iyo mandates la isu dhiibtay oo laisula xisaabtamo marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto fursadan maadaama ay tahay hadda arrin ay bulshadu ay xiiseynayso in ay baarlamaanku usoo jeestaan in ay sirta sharciga sirta qaranka in ay la sameeyo oo si dowladnimadeena noogu istaagto xuseen macalin maxamuud la taliyay hore ee dhinaca amniga madaxweynaha soomaaliya ahna madaxa macadka daraasaadka amniga ee hiraal oo qadka skipka ee muqdisho iigu warramiyay xuseen waad maasanta golaha shacabka ayaan weli ku guda jirnaa waxaa istuudiyaha iminkana igula sugan xildhibaan xuseen carab ciise guddoomiyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka xildhibaan xuseen oo kusoo dhaweynaya intaa kadib baldareenkaaga iyo aragtidaada ku aadan kulankii golaha shacabka ee maanta iyo siday wax u dhaceen marka hore mahadsantahay maanta de waxay ahayd un arrin runtii dhinac kastoo laga eegaba arrin fool xun oo wanaagsanayn oo si ka fiican loo maarayn kari lahaa adigu ma waxaad u codaysa in suxufiyiinta banaanka loo saaro mise inay gudaha ku jiraan walaa runtii anigu sideedaba fundamentally waxaan iska ahaa dadka aaminsan weligoodba in ma garanaysaa saxaafadda iyo ay u tabiso shacabka wax kasto ka socda golaha shacabka imika maha weligeyba saasaan ahaa muhimadana waxa weeya runtii de anagu maadaama laleeyahay golay shacabka meesha dota adduunyada kale life baba cameroonka u hayaan waxaan muhimadan waxa marka inuu shacabku u noqdo well informed ama ay ogaadaan aynala socdaan waxa ka dhex socda sharci dejinta guddoomiya guddiga difaac ayaa tahay howlaha laga hadlayana amniga iyo guddigaaduba qaybay ka yihiin sida ay wax u socdaan siday kuula muuqataan wallaahi runtii de laba waxba isbarbar socdaa anagu saad ogtahay waxaan loo diray inaan daraasad ka sameyno waa ka warbixinno waa ka keennay waana usoo gudbinay guddoonka dhowr sanana waa usoo gudbinaynay kolley de dibadhis baa socda waad ogtahay dibahabeen baa socota oo ku socota ama ha noqoto xagga mushaaraadka ama tirada ciidamada oo la rabay in mar hore la sameeyo runtii taasoo imika de maratay atensha korna qaadatay marka muhimadda waxa weya in dib isku dhafkii iyo maxay ahayd arrimihii national security architecti wixii lasoo nooleeyo iyadoo markaa dagaalkuna socdo taana waxaad mada xoogaha de maaratay in programka sidii la doonayay aan usoconin laakiin warbixinteyda waanu keennay haddana insha allah waa soo bandhigeyna dhowaan golaha waxaad ka hor sheegtay ama aada uga hadashay arrinta ku saabsan qadiyadda somalilan oo adugu xubnaha matala ka mid tahay xaaladda intaa la eeg inaad sidaa u muujiso dareenkaaga maxaa kuu qasbay wallahi runtii waxay ugu qasbay de waxa weeye meesha muhimadda in la fahmo horta meeshan waa union dad isu yimi baa nahay oo soomaaliya oo markaa wada dhistay wax annaguna waxa weye markaa si arrimo gooniyo annaga waxaa jirana khuseeya taasoo ah kuraasta aanu ku fadhino ama dadka aan lehna waanu matalnaa waa dad yili waanu go'nay oo samaysay system dowliya oo runtii aad mudda siyaabaha qaarkood ba uga horreeya kaayaga markaa si uu macno u yeesho waxa weye marka anakuna inaan halkan haddaanu ku matalno aan noqono dadkii markaa loo soo mari lahaa ama de awooddo dhan ba saari lahaa inay la xaajoodaan dadka ay wax wada wadaagaan waxaana moodaa dhowrkii sane ugu dambeysay iyo wadahadalladu inaana aanaan equationka ama xisaabta aanaan ku jirin waxaana isle maybe bahashu xisaabta meesha iska qaban laadahay waxa weye dadka ugu muhiimsanaaba ayaa ka maqnaa qaladaadka idu muuqdaa muxuu yahay ee aad u aragtaan in loo baahanya xilligan in la soco runtii in programka iyo systemkii lagu socdo dhan dib loo bedelo in runtii annaka naftarkaygu siyaasiyiinta kuraasta waqooyi ku fadhiya in aan xil iska saarno runtii arrintaas inaan hurmud ka noqono
إن أنا كوقر عنا اللي وحنا هاي حلبان وزير أقاسمه وحاس أمبازدورن هاي أما كراستنا للسيء لكن كراستنا للسيء هدا متلخص مثلاً وين المركب معنا ويلنا معنا وحي كويلنا صار مركب إن أنا مثلاً دون الصح نقطة وحي حاجة كوش قلنا ده أنكو أنهر متكن نقوله صدقت هاي معمول هذا كلامك دبعت كتيران سياسين تودا الله مراه حلبان ده دي وزير ده دي يلا كحيس تحتاج رمر اللي تجي حاجة أنا كمان دعو أرنتي ودنا بيسي ملتري كجدو ذي بلعد إيريا وزير كشان دقي تلاقي متين واحد تجي وزير كأمن يدعو عليه جيلا تجي وحين أرنتي كان لدجيني أنك وحر مرك إن قيمة النوع عصان جيلا إنه معناه وحويه لسجوجي تان كراسة أنه هاي إنه وحويه مرك هدي أي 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 تهينا إنه كم مثلنا معناه ده حويه مرك إنه أنكو قف كي بكرنا سنجوشيش كل لجر الها أم مصبي ها نقطة أم وقوي ها نقطة ما تدخل وحويه أنك وأمان قرعنا إنه inay waxay ku socdaan qaldan yihiin oo union ka soo qayb galaan ama iyagu ilaa yihiin war waanaga waanaga ka saxsan oo naqanciyaan anaga laakiin Xuseen wax ogtahay in Soomaaliland hadda ayba u arkin ba inaad adinku mataleysaan waa sida aragtidu ay tahay hadiiba ay sida adinku idin aqoonsanayn suu dawladdu mararka qaar kama fiiri karto naca kale oo ma dhigi karto xubnaha inta jooga wax badan kama goyn karaan Soomaaliland actually point kan doonayaa inuu miiska la soo saaro wa miiskaas way Soomaaliland iyo okay hadda sida oo Soomaaliland Soomaaliya waa ka midna ma bal xabayo muhiimadu waxa weeye laga say u aragtaa dawladda Soomaaliya annagu kan leena waa ka midna maadaama annagu union ka u justify gareenay Soomaaliya inay mid tahay banta ma fahantay marka waxa weeye muhiimadu waxa weeye annagu halkan sida kuraasteeda loo arkaa iyo sida loo isticmaalaya hadii marka dadka dawladda nagu la jiray annaga kala ahaa in annaga nagarab marayaan oo la hadlayo groupkaas annaga aan ra'yi laga weydiinayn waa mushkilad marka annaga waa macna beelba nagu dhacaya waxa marka asleeyahay ama hadii aanu kulligaa inoo ka baxno dalka ka baxno marka waxaan ka hadlay kuraasta ama ifo sa marka la wada hadlo oo sidaas halku ku jira fiir kaba soo qaad masuuliyiin badan baa jira dalka xil ka soo qabtay kaba soo qaad anigu maanta baad ogtay xil ba soo qabtay waa weyn marka li hadaan la weydiin meesha district aan la yeeyo matara ra'yi laga weydiin waa mushkilad way waan fahmi karaa ninka la waka go'ay Soomaali idin ma badoonayo hadii la hadlayo ninka loo mar lahaa wuxuu ahaa anaka waa siyaasiin hore jirta kuraas xil soo qabtay dawladuna ayaa miisanta in aad ku matashaan aminsantahay oo actually sharciyada dawladdu ay wadataa anaka maarta buuxineyna marka muhiimad waxaan doonayaa horta teed kala siyaasiinta boqoy ka jeedaa inay hurdada ka kacaan boqoy ka soo jeeda oo ay actually waxa kale oo iska daayaan muhiimadoodan ay saaraan inay iyagu marka ay hormuud noqdaan arinta soo celinta iyo wada hadalladana iyagu ay mas'uul ka noqdaan aqabadu qayb ma ka tahay Xuseen in idinka qudhiina xubnihii matalayeen ee deegaanadaas aanay tala ahaan ka midaysnayn sida arinta loo wajahay waa laga yaabaa oo qof kasta raayo kala duwanaanaya laakiin wax waxa jira hoose minimum base la isugu imanayo taasoo ah hadii aanu leenahay kuraastan aanu qaadanay waxay matalan xaq baqooy mas'uuliyad baan naga saaran marka matalad sax ah inay noqoto oo ah inaannu marka hadaan waxba ka goyn xagga halkan aanu la kormarayo marka kuraasta macna ma leh aan ku hadna ma fahmo weeye marana ku shaqeyno anaku inaan initiate gareyno oo aan saroonin kuraasta ku dhiga kuraas ku dhigaa sunu dhibaato ku noqdo marka hadda isbaatankii way oo aan uga talaasilo kan kuraasta inoo midnimada marka qadarinayna hadii ay shuruudu noqoto Soomaaliland waxyaabaha ay soo xiganeyso wadagto horey dhowr jeer ay uga biyadiideen dadka iyada deegaanada ka soo jeeda inay wada hadalada Soomaali u matalaan marka hadii shuruud sida ka dhigaan ma wax leedahay wada hadal hal iska jooj waa su'aal aad u wanaagsan waxa rabaan inaad ku noqoto wada hadaladii 11kii 12ka ee London ku galnay Dubai ku galnay waan fadhiyay way ku noqon video sawirada aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda markaa Soomaaliland ba soo wada qornay waxa taa MOU soo wada qornay waan fadhinay hal ka baxaan lama oranin arintan waa arrin mar dambe timi weeye oo markaa project laga dhiginay arintan aan waliga dhamaaneynin laakiin muhiimadu waxa weeye dadka ay khuseysa ee la raba inay isqanciyaan waa anaka siiba marti siyaasada kuraasta waqooyi ku fadhida iyo siyaasinta joogta waqooyi Soomaaliland laakiin in la yiraahdo ee magaranaysa dawladdiina waa kamid tihiin xaggaasna waa matashaan laakiin talada kama bixinaysaan hormuudna kama noqonaysaan ee wada hadallada waqooyi iyo Soomaaliya waa mushkilad hadii aan arinta wax xal laga gaarin oo ay sii socoto ma kamidaysan tihiin in aad go'aan gaartaan maxuusa noqon doonaa go'aanka aad gaaraysaan horta wuxuu noqon doonaa moogaa dadku kala wada duwan yihiin inta isku nin kala wada leeyihiin laakiin waxaan hubaa qof kasta walaa ka soo jeeda runtii wadagto waxa way anaga joogitaankaygu actually wuxuu solidify garanayaa ama adkeenaya asaaska uu adkeenayo midnimada
marka waxa tawa kamid ay sadnahay laakiin waxa la rabaa in marka hadda aan next step ka qaadanay tahay in aanu ku aan miiska soo saarno hata aanu baarlamaanka keenno si looga wada hadlo arintan leeno anaga kale nama qosayso dadka kale deegaanada kale Soomaali ay qosaysan maqnaanshahaasu ko Soomaali waxya badan ayaan u dhameystirmay hadda Soomaali maqantaa Soomaaliland dastuurki wasif aan dhameystirmay ciidan qaran wasif aan dhameystirmay one man one vote ki doorashooyinki waxya badan oo waxa jira u xayiran maqnaanshaan awgis marka qofki kale Soomaali joogi hata arintan mushkilad ay ku tahay way marka waa arin la rabo in laga munaqashado baarlamaanka dhexdiisa oo la keeno oo la ilaabo maxaa ka qaban arintan systemki hore waa shaqeyn waay aan system cusub raadinno way ugu dambeyntii si isxilqaanimo ah ma isugu daydeen in aad bal waqti gelisaan kana qayb qaadataan in isu soo dhawaashihii uu sii xoogaysto shacabka deegaanada ka soo jeedaan lagu dhiirigeliyo inay midnimada jeclaadaan oo ay ka qayb qaataan Soomaaliya midowda dabadeedna wax dhiman si guud marka laga wada hadlo aad iyo aad waxa weeye waa jira xiriirka noocaasi waa jira laakiin san ku sheegay waa official noqdaa way marka anagu taayma ka raadin inaa waayadii official weeye in underground ka ama laga soo saaro oo banaanka si banaanka la keeno in doonana xilibaan Hussein Arab Ciise oo kamid ah xilibanada golaha shacabka ahna gudoomiyaha gudiga difaaca ee golaha shacabka Soomaaliya oo barnaamijka dabagalka ay la qayb galay ayuu ahaa ugu dambeyna wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha wadanka Eritrea ayaa Muqdisho maanta soo gaaray waxaana kulan la qaateen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa kulankan uu yimid iyadoo dhawaan sidaasi oo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ba ay booqdeen magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland waxa kulankan ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa maanta saaka subaxnimadii 17kii barkii kagada diyaaradaha Muqdisho ka soo degay wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Usmaan Saalax oo kamid yahay taliyaha madaxweynaha Eritrea Yamani wafdiga waxaa isla markiiba loo galbiyay madaxtooyada halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynaha iyadoo ay goob joogayaal yihiin ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya Belgium iyo Europe noo jooga wafdigu wuxuu u yimid si xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha Soomaaliya Eritrea waxay wafdigu fariin ka wadeen madaxweynaha dalka Eritrea Siyaas Afwerki oo ay u gudbiyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wafdigu wuxuu kaloo madaxweynaha uga waramay booqashadii ay ku tageen dhawaan magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo waxyaabihii ay kala soo hadleen maamulka Somaliland wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise awad ayuu kaasi ahaa qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii dabagalka wararka caawa waxaa farsamadeeyay caawiye guuleed Cabdisalaad Cabdiraxmaan Jaamac ani waa Cabdullaahi Axmed Raya barnaamijkiisa halkan idin la soo xiray tan intaan barnaamijkan mid la mid ah kulmi doona sidaas iyo nabadgelyo